tababarkan oo lagu baran doono maamulka iyo maareynta mashaariicda ayaa magaalada Dhuusamareeb looga furay shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Galmudug. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Galmudug Garaad Yuusuf Maxamuud ayaa aqoon kororsigaana furay waxa uuna sheegay in shaqada wasaaradda lagu xoojin doono. Farxaday noo tahay inaan saakay halkan ka furayno tababar muhiim ah oo loo qabanayo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Galmudug. إنه كدولين سياسة داع هرمرينتا نظام كا شقاء وزارة دا وحن هالكان ساكي سوون مدينان شغالها وزارة دا قيبو ذكر قدسن إنان هالكان تابر وغفرنو رد تابر كاسو بحين دونان دكتور كأيو إبراهيم عبدي كنا سابسن Project Cycle Management وروتين مهم هؤلاء مشاريع أو معاملة مشاريع سأقسمتهين أننا وحنا كشقينا مشاريع كسابسن كمميزة سيدا درادة وهذا جير مهم نوعه inaan ka faa'iideysano knowledge-keena aan kordhino ama cilmigeena aan kordhino inagoo horena uga shaqeynaynay. Wasaaradda Kalluumaysiga Galmudug ayaa waxaa kala shaqeysay hawshani hay-adda FAO sida uu sheegay wasiirka wasaaradda Kalluumaysiga Galmudug isagoona u mahad celiyay. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa hay-adda FAO iyo oo nagala shaqeysay arrimahan iyo EUda oo runtii fanka bixisay waxaan leenahay runtii waa arrin fiican oo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Galmudug gaar ahaan annagoo ah bahda fisheries-ka inaan runtii ku faraxsannahay markaan u gudbo runtii ahmiyaddiisa Project Cycle Management إذا تقنان مشاريع كستا وحين لها تايم لاين لها هاي سبيسيفيك لها هاي سياس درادين إن أن واحد ما كفهمنا وحين نسينا يسا إن عشان قدر نسينا والله من نسينا يسا أو تكمسك أما نتيجة نوقص وبيحدون تان كنت وحين نقضون تان مدان قرارك وقادنا عشان قدر إنكو هرمرنا نقضون تان بإله رادل وحين جينا يا عشان تمالين halkan tababarku nooga socod doon inaan ka faa'iideysano runtii dhuuxno discussionska iyo maxay tahay iyo iswadaarsiga aragtiyadana aan runtii aan u dhuglaana haddii Ilaahay yiraahdo si aan wax fiican uga qaadano sida ogsoontihiin macallimiinta oo doctorka iyo Mr. Ibrahim waxay nooga imaadeen Muqdisho muddo badan ay runtii halkan nala joogi doonaan inaan runtii marka ka faa'iideysano muddo 5 maalmood ah ayaa tababarkan uu socon doonaa shaqaalaha ka qaybgalaya ayaana ka kala yimid meelaha wasaaraddu ay xarumaha ku leedahay ee Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.